وأنا دوهاي سلام شركة عنوني وحوي سام يو ويل بانك أما بانك دو لبدا شركة دو أمريكا من هو أكتوبر إلى سبرينج ميتينج في لايدا بانك سوق الفلاي وقالوا ولي هو حي طبعا إيش أي كلاها دوقة عالم كأدونك يو يو لها أدونك هرو مريا أيها الحكومة أيها الشركة ودولي بها تو مريو يو وحي رهبان بان أدونك كسوطة marka qofkii doonaya inuu access u yeesho ama uu ka qayb galo in lacag badan la siiyo waa in iyagu fasaxaan labadooda way jiraa waa in fasaxaan marka waxa halka isha dadka adduunka ku nool dhan 200 oo wadan ayaa halkan isugu yimaada laba jeer iyaga inta badan la hadlaya waxa kale oo la hadlaya kuwa kale imanaya ee wadanada kale la hadlaya marka si aad daraadeed baan u nimo waa soo qayb galay way Soomaaliya maxaad kala hadashay min jiraan wax si gaar ah محال اللي كلا قبلنا داخلينا محاك قبلنا إنسان محال اللي كلا قبلنا هل كذا وحمرين إنسان لا عجيب دبده هل جسود دريجة تقصوا على جسود دريجة عشوا منها حمة تنسى غير هذا حواله جسود دريجة وبعنا كل جسود دريجة لباتها كتاجن محاك قبلنا كرنا محال سكلا قبلنا كرنا وحيلا فرب بدن باجرة شغالين وحكومة ريا وقضي IMF قال في حاتين وحيلا يكجروا جد سقط كها حجات مرين إنسان sida waxyaalaha saaya ayaa kala hadlayna lacag fara badan baa la ku leeyahay habka wax la iska daayo ama loo falanqeeyana wada loo mara wadada aqta waa saartay beri hore laakiin halkii ma soo dhaafaysaan maxay idin mara waxa soo dhan baa maxay idin qorsheysan way halka aqta ka qabso shuruudo bay jiraa sida hada kaaga hadaan ka dadansanayo ha oo lacagtaas la cabsinayo marka ay dowladda Soomaaliya la timaado oo laga cabsinayo shuruudahaasi maxay yihiin halka aad soo dhaafi laadiyeen oo idin sheegtay heeduna waa maxay su'aashii horta waxaan ku sheegay waxa weeye adduunyada dalalka hore u maraya lacagaha ugu waaweyn ee dal lagu dhiso waxa weeye lacagaha laga helo labada baan gaar ahaana World Bank iyo African Development Bank iyo Islamic Development Bank baananka waaweyn lacagaha laga helo ayaa dal lagu dhisaa laakiin intaana lacagaha inta badan waxa weeyaan dalalku halka halba levelkoodu inkan goobal ku gaarsan yahay ayaa ku xiran tahay inay deyn noqoto iyo inay deeq noqoto wadanada halkeena soo kala maraya waxa kale oo hadda soo dhameeyay waxay noqonaysaa deeq weyn noqonaysaa yani deeq baan ka hadlayna waa intaasoo 100 oo milyan weeyaan waxaan ka hadlayaa deeq marka wadanada intooda badan waxay horo ugu marayaan ee dhismooda ku sameynayaan irrigation ku sameynayaan beeraha ku sameynayaan biyaha ku xirayaan biyaha ku sameynayaan wadooyinka waa ku sameynayaan deeqdaas oo kale laakiin deeqdaas ay u gaado waxyaalo fara badan waa ina faahfaahsan waxaana u badan waxa weeye inaad waxa la dowlad wanaaga yaa inaad hagaajiso inaad account-kaagu transparent yahay in lacagahan la istaba marinayo la joojiyo in wax waliba si cad oo la isku ogyahay u socdo ayaa loo baahan yahay waxyaalahaas wada loo maray ma khaleeday haddii dunida amniga wax lagu leeyahay 5 bilyan iyo barbaal lagu leeyahay 5 bilyan iyo barbaal lagu leeyahay oo dollar shilin maaha dollar laynagu yeeshay bari hore laynagu yeeshay naa cid isweydiinaysa wareede 5 bilyan iyo bar maxaan ku falay cid oo ma jirto waa laga adag yahay marka halkaas oo kala marayso waxaan doonaynaa 5 bilyan iyo 10 bilyan madaxa mid oo tan noqotay ma bixin kareen naga dhaaf oo kale laga dhaafay wadada soo maro inta badan inay tahay dawlad wanaag iyo inaad waxa dalka ka soo baxa ku noolaato waxyaalaha yareed aad finance garayn kartaa inaad shaqaalaha finance garayn karto inaad iswaafajin karto waxa dalka ka soo baxaya dakhliga ku soo galiya iyo waxa ka baxaya inaad isleekayn karto in wax waliba leeyahay daba socon karo waxa laga yaabaa marka heerka hadaad ka sheekeynayso inay gaado dawladda Soomaaliya waa bilownay waa la bilaabay hore loo bilaabay waa sameyn baa jira waxaan u malaynaynaa in mid baan soo dhameynay wada loogu talagalay in meel lagu soo gaaro ayaa imika dhamaad ku dhow
لما تكون هاي انت ودا مسي مالين دوي ايا ايا سمايناي او حوايا ان مثلا العاد هلا بحنا يو كلي شقاله ان ورسيه ددك يا او اني العاد كو خارين انت ددك شقالها غا ان العاد هيس ان العاد تاس ان سيسين كلي لوغان كرو هذا قفك انت الحديث هذا وجدا العاد ترس لوغان كلي واسيون بلون لكن قفل بعد كان لوفر يا قفل بينك الظفر إن ظفر أو الشقيع أكثر الشقيع والأجان كريم الشقيع يا إن أيضا كانوا إنت إنت هتشتيجي سو هي